waxaan rabaa inay waxaan rabaa dadku ogaadaan inaad shaqaysan jirtay markii xataa adigu waqooyiga timid ama dhinaca iyo Hargeysa ilaa aniga meelo Fort badan ka shaqaynayay. Castle. Waagii ay dowladda Soomaaliya jirtay, horta hore ma shaqaynayno, ma ahayn shaqaale dowladeedna ma ahayn, waa imaan jiray. Waxa weeye waxaa jirtay hataa maamadii, alla ya raxma, waa jeclaa الله alla يرحمه. raxma, aaday aaday jeclayd. Ana hataa never call hooyo weligay ma oran, waxaa dhihi jiray umma hooyo, umma hooyo. أمه Maalintaan هاي. dhashay ilaa maalintaan af Soomaaliga bartay umma hooyo, labadaas erey baan raacin jiray. ما شاء الله. marka iyada hantideeda ii iibisay dhul weyn, waxaa la aaday berberaan la aaday واي. lacagtii, waa duulay. ma waxaa ka raba inaad ka shaqaysato berbera iyo boosaaso, doonyaha aan ku shaqaysto oo wixii berbera u baahanta aan boosaaso ka soo qaado, wixii ay berbera haysato aan boosaaso iyo bari geeyo. adigu just hustling hustling oo أحسن macaan oo aan dhib lahayn. ما شاء الله. walaalkay wuxuu haystay dekedda berbera, wuxuu ahaa qaybta waqooyi. واو. marka anyway meesha tag isaga. marka aniga lacagta waa bici karay, yurubi waa kusoo aadi karay, lacag badan ahayd hooyaday siisay. magana alla ya raxma, ayadii آمين. wixii reerka dhan ay dhaxal lahaayeen, guryo badan ay wixii lahayd wax ka mid aniga siisaan ayadoo nool. ما شاء الله. marka anigana ma rabin walaalkay oo meeshaas Soomaaliyana dhib ka jira, wuxuu adoo jagada haya baa waxaa lagu siinayaa mishaar $100 ka badnayn. واي dowladdii عجيب. Soomaaliya example, walaalkay oo kale asoo sarkaala raashi wax kusoo bartay Masar oo kusoo garadgareeyey oo bachelor wata oo navigation ah oo aqoon kale leh baa waxaa la siinayaa mishaarkiisa less than $100. واي marka most likely systemka waxaaba u burburi waxaa ka mid ah qofka qiimaha leh ama qofka dadka mas-uulka ama dadka injineerada ah ama dadka dhaqaatiirta in mishaar fiican la siiyo waa صح si يبقى uu صوت waddanka بطيء u jiro. اديا marka ani anyway dagaaladii dhacay waa ka ganacsanaya meesha berbera magaalada la yiraahdo guryaha ka soo horjeedo waxaa ka soo horjeedo turkiga guryo ay dhiseen oo ciidamada badda ay deganaayeen meesha aan deganaa walaalkay baan kula deganaa free sad boosaaso imo wixii adigu kale hantideeda boos of them berbera uga soo cararay hataa shidaalka waxaa ku siixinaa ilaa hadda waa ku tusin karaa siixigan chineska camal ah fuusto walbaba ma garad I'm run away there qaad walaan noqday marka ما شاء الله. مركا أركي على ده مشى إنه مرة يسوع. مركا وصلنا كي سنة كاسي وصلنا كي خليفة وصلنا كاسي وصلنا إلى بدي مياه. January 1991 January. Okay January. مركا بنا دون تام بربي أزوجته من قرد. I'm doing good. Alright. قابلنا نقول مركا. مركا قابلنا الدنيا. سيجنتر كاميرا ما شاء الله يو ستيل كيبينج صحيح حاجه نو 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 ما لا ما لا سماي دو ناتين واو they cannot copy yeah 1981 and غورما قاد ولا نقطه مركا غورما قاد ولا نقطه غورما قاد ولا نقطه بابورتك بقى الى يصير ده بقى غاري غاري وها هو ميد ان صاحبنا ينادرك يا او ان جعلاي او بحدو ايو wuxuu ka shaqeyn jiray gaalgacyo baabuurtan dhaadheerka ah oo dhulka Saleebaanka uu ka shaqeynayay. gawaaridana waxaa lahaa nin isaa qaalahaa oo asaga mas-uul uga ah uga shaqeynayay. ninkaasaa waxa uu dirsaday gaari, wuxuu iga soo qaaday baxdo oo isoo gaday oo Toyota 2.8 Hilux ah oo four-wheel drive ah. anigii asaasna lahayn waxaan saaray dhigaa saarnay, that's it, war dheer baan degay. waxaan aadayaa mar qabi daara qaad ka soo qaadaya mar cabdibilayaal kala gatay all the way harar to Djibouti dirdhaba to Djibouti all the way to maaragtay maxaa la yiraahdaa boosaaso saasaa u shaqaynayay. markii wixii waa soo baxay waa laga soo tegay america la yimid that's it starting other life yaa gormad america sababtaad america u timid yaa visa kuu soo diray Well, I know America. America, my family, they're here. And
لكن ولا صاحبنا هاي او الله الى حد دشك السلام يابا قول لي هذا اويس محمد حسن او دت كان الشيخ القندرشا وجيسيا وان شعلا وصاحبك يا بفيزا ريسبونسر كي صدر واي نقرت واصلك واصلك فريندز كي از بيست يو نو he was university ma kan sanado ugu dambeeyay ku jiray magama magarat engineering something waxa uu dhiganay ee haski sara waxa ay bachelor degree oo economist ah magarat aduunka ugu jecla walaalkay waay shaqadii ugu horeysay ka bilaawday ama waxbarashada uu leeyahay xatay isna ka sii bagashay kulan joogay wiilka in aad arkay iyo gabadha dumashaday uu qabay alla ma kan hada meel ku sugan yihiin magarat marka that's the best family oo liba gabadhu uu qabay shi waxay soo dhaweysay waligaa maarag in America qof saa soo dhaweey magarat dadkii hore way jeclaayeen khaliifo marka kaf duqa wataayo dibale duqa wata ha ay alright waxaad iiga wartaa inaad Las Vegas ka shaqeyn jirtay qaybta ka sii maarat hoteelada waaweyn 1996 97 98 99. I've been fucking driving a cab nickname ku waxaan daraaf gareen jiray kambaniya badan oo u kala shaqeeyay kambani ugu horeeyay waxaan u shaqeeyay jiray Yellow Checker Star inoo waxaan u waday dhowr sano kadibna kambani kale ABC Union ee dhaana u shaqeeyay oo Vegas Desert Company oo u shaqeeyay oo cash every day ah kambaniyada kala duwan bolosigooda marka markii Vegas oo kale waxa waay taxiga daawadid waxa u soo shaqeysay oo kalso qaad $600 ka baniga mitirka ku shaqeysay qof hadii gaarigaada soo saartay haaskaada deynta waana mitirka shidata hadii kale qof aan wacay cab kale wuxuu leeyahay laba daayo mitirka ma u shidnayn gaari heban marka waa halwulu arkaya tuug inaad tahay marka hadii example ay ku in Las Vegas waxa uu aduunka ku jecelaa ku sheegaya cunto aniga horta waligaa wax ma karin I've never cook. Why? Yeah, serious. Marka cunadi waxa helaysa best ever food aa cunaysa every day. Waxa cunaysa booliska iyo cab driverka waxay leeyihiin waxay bixinayaan 300% magaalada waxay cajiib ku tahay cab driverka iyo booliska cuntadoodu waa free any bar any casino ku waaweyn magaaladana waa kasiina ku taal marka breakfastigoo kale adigu waxaa ku cunteynaysaa $10 ani waxaan bixinaa $1 wow way waliba breakfastiga waxaa cunaa mushroomkan ii samee sheygan saa igu samee ukurtaasaan ka dhig shakashuuka ka dhig kan ku samee waxaan rabaan leeyahay waa la ii samaynayaa order ma oh my order marka markii la ii sameeyo aan quraacda socono oo aan waxa cuno waxa jirta qaybta desertiga haddana waxaan u fadhiisanayaa kofeegii waitera kofeegii ii keenayso kadibna keegaa tagaa desertiga nooca aan rabo hadaasokor qabin $10 soo qaadanaa kala nooca waa isag dhigaya waa cunaya waxaasoo dhan waxaan ku quraacday $1 wow marka waa tagaasida iyo booliiska kaliya miya booliiska iyo cab driverska free food because we serve in the city waxa weeye saasaa u wareeganaynaa hataa hadduu qof
oo taksiira kale oo raab qof oo qori ku qabto oo calaamada jirta cagaar ah oo la taabto lugta lagu taabto kor ee cagaar nar cagaar ka shidmaayo anagoo dhan marka anagoo kontum oo taksiilayaal waa ka dul wareeganeena ninki ma ku dhici karo ma ku dili karo booliska noo imaanay ka baxa lale marka waxa way abdiga aad loo ilaashaa waa magaalo oo bishii ay imaanayso almost 10 million ku dhawaad tumanayso okay waxaa sii raaca any tidy bar any total nude haddaan geeyo shan qofood isoo fuusho aan hotel ka qaado aan geeyo tidy bar oo total nude halkii qof waxaa laysii wuxuu ku galaa $70 shantoodii marka waxay bixinayaan $70 times 5 $350 aniga xaashaa lii qoran leeyahay A30 wuxuu keenay shan qof rasiidkii aan wataa kashiirka la tegaa markay galaan lacagtiisii ay ku galeen anaa la isiinaa $700 ayada naftirkeeda lakala gacan furan yahay aniga barsobi harak hotel casino wiilka jooga oo cadaanka oo 22 yearska jira oo valetka oo meesha taagana u imaana waxaa la dhegayso halkii madaxa ay siisa $20 ku siinaa waa ku hormarinaa numberkaagu soo waca waa u imaana markaan qaato aniga $100 asaga sii gudaha xagga markaan geyso $300 lasii $100 aan hor u sii bixiyey $200 faa'iida laakiin kuwaan etoobiyaanka iyo afrikaankan kale nigeriyaankan ma siinaya ninkan $100 wax ma qadimi karaan ma qamaari karaan khabiirnimadaadii baa keenaysa somaamarka aniga waxaan bal waraa wixii oo tidibar kugu soo wac maxaa u siinay kuwaan aniga halkii qof $20 ku siinaa shan qof hadaa igu yartid $100 ku siinaa kastamarka isoo fuulaa gacanta u dhiibaa gacanta dhab $100 qaadanayaa aniga haddaa isbedelaan hataa anaa $100 ka saaray waay imise sanadood baad kaab ku shaqaynaysay amerika been ma sheegayo maraan minnesota ka shaqaynaya katar air meel dhow cuntada diyaaradaha $128 diyaaradood oo ay cunto keenayaan oo cuntada kadejintooda iyo saaristooda xamaaliya qornaa walaalkay oo maleeshiyaan ka keenay shaqaduu galay 4 mar uu qaacay first day 4 times wuntii ugu dhagu yirni oo lacagta ii soo diri jirtay shaka saar camal maa ka shaqayn jirtay markaasaa waxaa ku dhahay tii ku fuudeed waay markaasuu yirni oo inaa jeceshahay haddaa ogaaday kulahaa dadku ma oga intaad dad taageertay intaad qof eed ka taageertay shakay jirtid ma fiicno waxaa ma arkino never ever talk weligaa noloshaada waxaddii oo tartay weligaa lagama hadlo qof ada wax siis weligaa lagama hadlo haddii uu aniga brmd qof wax isiiyo waa ammaanaya oo waxaan leeyahay ninka abaalkaasu ii galo waxaas ii wanaajiyey laakiin anigu haddaan qof wax siiyo ama lacag sadaqaad dhiibtay ama qof wax u sameeyey ma sheegan karo yani inta sanaan ku garanayay iyo markaad eegtay yani ma sheego laakiin annagaa sheegaynaa khaliif labadaay dad fara badan buu caawiyey isagu ma oga laakiin annagaa qiraynaa waxaa ka hadlayaa adduunku waxa waaye maalinna waa dhibaataysantaa maalinna maxaa la haysataa maalin ma arkino oo gurigaa kusoo kortay wuxuu noqon karaa faqri ka jirin wuxuu noqon karaa inaad aabbi hooyo labadaba kaa dhintaa inaad cunug yara soo koray marka raja iyo agoona marka alxamdulilah ma garato intaba lama kulmin oo nin weyna oo aabbay wuxuu dhintay anigoo 7 sano jiray 8 ma garno 1994 ma garata marka awowgayna wuxuu dhintay 1996 labadaba gacanteeda ku duugtay iyo hooyaday alla iyo raxma magara marka waxaan ka wadaa waxay ahaatao maarkino I love my people I love somali community I don't have no hate at all wax oo aan leeyahay qof baa kugu sameeyey ama xaggaa wax lagaga dhacay ama dhib baa lagu geystay midna ma qaato wax walbo dhacayo it ridable way waa qoran yihiin ma fahanta marka waa ka
زولفون سيدو كالي I love him زولفة in Somalia مقديشو مقرنو نمفي عانو اها او كدية شمودان اصوه فنانو ودا دا دانا نو اي نو ورا ورا حصوصة اديات ها ورا اصوه نو ايسا يو عشاء تكنا come on bro absolutely come on ولي غير مارك من فنانو او ايسا هدن عشاء تكنا وصمركاس بحاي انو السين